maamulka gobolka banaadir ayaa agab hoy iyo cunto waxay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada muqdisho gaar ahaan degmada kaxda ee gobolka banaadir sida warbixinta warkaan ku eegay wariyaha cabdiqaadir cumar cabdulafiidka deeqdani oo ka koobnayd waxyaabaha asaasiga u ah bulshada sida cunto iyo maacuun joodariyaal iyo hoy markaasi ay ku hoydaan oo ay gabaad ka dhigtaan ku dhawaad 130 qoys oo ku nool degmada kaxda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho gudoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir xubna ka socday ayaa gaaray warrintii waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda Mudane Maxamed oo ugu mahadceliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir sida wanaagsan oo markaasi u caawinayo bulshada danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho mudane gudoomiye waxaan ku faraxsanahay inaad maanta mar aad soo booqato markii koobaad iyadoona ku ahayn oon islaayay waa markii ama labaad ama saddexaad ee timaada degmada Kaxda adiga oo in badan naxariistaada iyo maaragtay garashadaadaba in badan ku kaalmeyn jiray dadka ku tabaalaysan gobolka Banaadir gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka barakacyaalka waxaan ku faraxsanahay guryihii aada ugu tabarucday dadka maaragtay danyarta 120 qoys inay caawa ay runtii hooy iyo waxay maaragtay gogol ka dhigtaan iyo waxay usbuuca ugu horeeya ay maartay bisha Rabadlaan ay ku soomaan bay caawa aad ugu deeqday oo heli doonaan gobolka Banaadir ugu deeqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso oo dhankiisa hadlay ayaa deeqdaasi ku wareejiyay gudoomiyaha degmada Kaxda annaga waxaan rabnaa qof kasta barakaca inuu si sharaf iyo karaamo ku noolaado xilli roobaadkii baa lagu jiraa 120-kan guri macbalka ah sababta loogu sameeyayna waxay tahay inay maaragtay ka dugaashadaan roobka iyo dhaxantaba waxaan rajaynaynaa bacdama bishii barakaysa ramadaan nagu soo food leedahay barnaamij taakulan horay muxuu aan u iclaaminay in bulshada meel kastay joogto qurbi joogta ganacsatada iyo soomaalida oo dhanba meel kastay joogaan inay dadkan la soo gaaraan gargaar degdeg ah waxaa dhammaaday waqtigii aan gacmaha u horsan laheen dad ajaanib ah waxaa la joogay waqtigii la isku tashan lahaa sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi waxaana diyaar u nahay mar kastaba dadka dhibaataysan ee ku nool caasimadda inaan wax u qabano gudoomiye Yariiso mar kasta wuxuu diyaar u yahay inuu horumar gaarsiiyo dadkaaneeti sidii ay ugu bixi lahaayeen magaca barakac ee noqdaan dad ku nool caasimadda eena shaqaysto shaqo abuurna loo sameeyo dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray wejigii labaad mashruuc lagu shaqaaleysiiyey ku dhawaad 1000 dhalinyaro ah oo ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir mashruucaasi oo 1000 dhalinyaro ee horey loo shaqaaleysiiyey ee ka dhamaaday ayuu gudoomiyaha gobolka ugu daray muddo kale oo muddo kordhin loogu sameeyey ku dhawaad 3 bilood isla markaana maanta aan ku faraxsannahay inaan idinla socodsiino in muddo kordhin laydiin sameeyey si aad howlihiinna u wada saan muddadaas kordhinta waa muddo runtii fursadna idiin siinaysa bulshadiinna waad egtaan magaaladiinna caasimadiinna horumarisaan isla markaana sida gudoomiye Tuulo wuxuu sheegay in caasimadan la tartanta caasimadaha kale adduunka dadka laga rabo loo fadhiyo waa annagoo dhan oo dhalinyaradiina ugu horeysa waa kan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada gobolka Banaadir mudane gudoomiye waxaan aaminsanahay inaad tahay dhalinyarada u hiiliyaha dhalinyarada dhalinyaradaana oo shaqo badan laga bartay runaantii haddii aan ka hadalo degmada wax weyn ayay u tareen ayagoo sameeyey waxyaabo kala duwan lacag yar oo gunna ay qaadanayaan ayay waxay sameeyeen qaar ka mid a inay inta iska jaraan ee degmada hoolka degmada ee ku weyneeyaan ee kow ka tahay degmada Shangaane dhalinyaradiisa Cabdiqaadir Cumar Cabdulafiidka gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho Somali Cable TV